16 baawur oo kuwa dagaalka iyo 3 mooto oo xalay markii ugu horeysay weerar ka qaaday gudaha Soomaaliya kuna qaaday gobolka Qorrexay ee Soomaali Galbeed ismaamulka waad ogtihiin waan idin sheegay in hadii dambiyada xukunka yimaadeen digreegu gudaha Soomaaliya weerar ka soo qaadi doonaan soo dhawaada barnaamijka hadaan ugu cusubtaan nagu soo biir waa barnaamijkii qaraxada iyo jeneraalka Riiran sida aad kaarkiisan warbaahinada iyo idaacadaha iyo baraha guunida loo leeyahay bo xalay ilaa iyo shalay waxa socday weeraro looga hortagayo digreegii oo weerar ka fuliyay dhinaca Soomaaliya ka soo qaaday dhinaca Itoobiyaana ku qaaday anuu waxaan ka cabsii qabaa daroontii jayna iyo turki laga soo gado digreeg lagu la diriray in weerar gudaha Soomaaliya ku soo qaadan dad shacab iyo xoolo naga dilaan cabsii aan ka qabaa waliba goboladaas Bakool iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug iyo gobolada xuduudaha ku yaalo waa daadansiga iyo qaawan adduunka diriskaadu waa mid kugu wanaagsan oo lala heshiiyo Xasan Sheekh intaasoo safar u galay laba bil gudahood Itoobiyaana ma tagin aabiyaa diiday haye maanu wiir kuwana diriraad lama taa wararku waxay sheegaan qolyahan marnabaabinta iyo propagandada u qaabilsan dowladda Soomaaliya in weerarka Al-Shabaab fuliyeen laakiin Al-Shabaab intaasoo tignika ah intii gudaha Soomaaliya ka wadaan Itoobiya maba tigi karaan ma suurta gal maahan qof isqarxiyeen xataa ku tigi karin marka sida wararku xaqiijiyeen oo idaacadaha kasoo xiganayseen waa 16 baawur oo tignika baawurku ugu yarna ay 10 qof saaran tahay iyo 3 mooto waxa isku dayaan inay ka hortagaan ciidamada maamulka Soomaalida way xakameey waayeen waa ka gudbeen waa dhaafeen markay dhaafeen buuray galeen buuray markay galeen waxa loo yeeray ciidamada militariga qaybtooda commandoska ee federaalka wulina hadda soo ma gaarin aago xalay xilli dambey tignikadu gudubtay markay new booliskana waa la dardaray xuduudaha dhinaca Bakool waa meesha laga galay dhibaato inteeda la eg waayeen Soomaaliya iyadoo abaar hayso oo dhibaatooyin hore iyo dagaalo sokeeyo gudaheeda jireen haddana Itoobiya ina dagaal lala gala maantay oo gudaha inta laga weeraro ayaduna rogaal celin soo qaado waa dhibaato inteeda la eg hadii aad adigu magan galiya siiso nin gurigiisa soo gubay oo soo cararay oo tigreel la yiraado oo tiraada markay meeshaan ii fadhi ee weerar inta ka qaad falcelintu waxay noqonaysaa meesha weerar ka soo qaada in lagu weeraro adduunka oo dhanaana sida ah meesha uu joogo kismaaya haduu joogo markay dhib weyn soo hoydo waa arintaas dhib weyn oo soo hoydo waa kulli warkaas waa warad ka dhirigtay oo hadda suuqa yiil oo war la qabaa wixiisa male nimankan kanaal biyood oo in la xiro u baahan in yiin horaan lagu sheego waa dhib badan yiin Itoobiyaanku waxaan isla soo marnay ilaa 77 ogna waxa fiican marka in la yiraahdo wariyaha nabadaad rabtiin anaguna nabadaan rabnaa waxa laalo wixii maamul goboleed oo Soomaaliya Addis Ababa ku shiri rabo iska soo celiya anaguna wixii Itoobiya fowdo ku wado Soomaaliya ku shiraan soo celinayna wixii Itoobiyaana Soomaaliya ka celinayna wixii Soomaaliya Itoobiya ka celiya waxa waayeen labada wasaarado arrimaha dibadda madaxweynayaasha iyo intay qusaysa danaha Itoobiya Soomaaliya ka wada hadlaan dirisnimada hal ilaaliyo yaan la isku xid gudbin Itoobiya halkaas aad degdin Itoobiya la idin yiraa anagana Soomaaliya na la yiraada yaan isku saqar jaamin laakiin waa dhibaato inteeda leeg 6 maamul goboleed hadii Addis Ababa ay shir ku qabsadaan ama Tigray Bakool intay tignika ku sameystaan ay Itoobiya weeraraan kadib la yiraado waa duqeynina haddana oo madfacaas ku dhaca dad xoolo la jiro iyo dad masaakiin waa dhibaato inteeda leeg marka Ilaahay amuraha sahlo Tigray shartooda geeska Afrika Allah ka qabto waa dad dadkooda lay Tigray markaad maqasho dadka Itoobiya laayaan dadkooday laayaan anaga xabar naga ma gelin dadka dalkooda guba marka u leeyahay galina lama siiyo waana marka hal fuul jignaado labada dhinac dadka xuduudaha degan waliba ha fuul jignaadaan nimankan in daroon lagu soo weeraraa laga yaaba ilaa 8,900 Itoobiyaana gudaha Soomaaliya joogto oo dugtiin oo xarumo kale ilaa dhuusa mareeb iyo baladweyne iyo Kismaayo iyo Garbaare iyo meel walba marka waa ninka ciidan badan ku dhex joogo xilliga hadda la joogo lama daadansado maslaxadaada maqaar ayaa lagu seexdaa yiraahda Soomaalida intaad noola kartaa la noolaada intaad xeeladaysan kartaa la xeeladaysta adigoo waliba hadhow dili rabaa waxa la sameeyaa intaad ka tabareysanaysid loo sii qosla marka kaartadii naga maqan iyo sida Itoobiya loola xifaaltamo ma naqaano anagoo iska jajaban ciidankii qaar ay jiraan meesha la yiraahdo Turki qaar ay jiraan 5,000 Itoobiya ka xagga Tigray walaalkood Eritrea
أو دكتي كالداتسين الشباب إريد نور رجال هدي اللي يراه ده مركه